aqoonyahanka siyaasiyiinta ah iyo dadweyne aad u tira badan oo ka qayb galay aaska qaran ee maanta loo sameeyey allaha naxariistana ka waraabiye jeneraal marxuun axmed xasan muuse ayaa waxa ay ka warrabeen taariikhda uu lahaa marxuun axmed xasan muuse inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun waxaanu joognaa geeridii axmed xasan muuse axmed xasan muuse waa laga sheekeeyey nin waliba intuu ka yaqaanay buu sheegayaay anigu axmed masaajidkan ku bartay ilaahay ha u naxariistay isagoo wasiiro aad u awood badan oo dowladdii kacaankii oo ay cirkaa marayaan ayuu wuxuu ahaa shakhsiyaadka farakutiriska ah ee masaajidada iyo meelaha khayr kale lagu arko ilaahay markhaatiga wanaagsan baanu u furaynaa hortiisa ugu furaynaa waxaanu doonanaa inuu ku jaza ay mariyo waanu ilaahay u weydiinanaa inuu ilaahay ugu naxariisto nin shaqa buu ahaa oo dee qarankii uu ka tirsanaa u shaqeeyey waxtarkiisuna somalilan wuu soo gaadhay xilligaa waxaa lagu xasuusanayaa waddadan berbera iyo burca u dhexaysa ayaa axmed lagu xasuusanayaa ee laamiga ee dawga laga sameeyey oo ah waddo aad iyo aad iyo aad u waddanka isugu xidhay wax badan tartay isaga iyo ciddii uu ka soo qaaday ee magaranaysa imaaraadka carabta ahaydba ilaahay ha ka jisaa ay mariyo dariiq fiican bay noo sameeyeen waxaa kaloo ka mid ahayd waxqabadkiisii warshadda sibilka ee berbera inkastoo ay markii dambe dayacantay laakiin haddana wuu soo dadaalay waxaa ka mid ahaa markii wasaaradda beeraha joogay mashaariicdii beeraha loogu talagalay iyo cagafcagafyadii iyo agabkii uu inoo keenay baa ka mid ahaa waxaasoo dhan waxaynu doonanaa in ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro oo ilaahay ka jisaa ay mariyo caa'iladoo dhan baan tacsiyadaynayaa caruurtiisii khaasatan bashiir waxaan tacsiyadaynayaa maxamuud xasan muuse oo walaalkii ahaa ilaahay dhammaantood samiriya baana ka siiyo iyo ummadda soomaaliyeed oo dhan iyo ummadda muslimiinta aba nin weynoo islaama buu ahaa oo soomaaliya oo somalilandra ilaahay ha u naxariisto inaa lillaahi wa inaa ilaahi raajicuun waxaan joognaa aaskii axmed xasan muuse oo runtii ahaa siyaasi caan ah wasiirka soo noqday dowladii hore soomaaliya markii dambena runtii siyaasadda ka baxay mareykanka ku geeriyooday oo aaskiisa maanta la keenay hargeysa aanu kaga qayb galayno ninkaas wuxuu ahaa nin runtii aad iyo aad ugu suntanaa waxqabad gobolka togdheer aanu ka yimi markaxigeenka ahay instuutka farsamada gacanta oo dad badan ay ka baxeen waa ninkii keenay buu ahaa wuu ku suntan yahay wadooyin badan buu ku suntan yahay marka howlaha guud ahaa ilaa u naxariisto wuxuu dadkiisa u qabtay ina ilaahay miisaadka xasanaadka ugu daro wixii dembi geystana ilaahay ka dhaafo inaa lillaahi wa inaa raajicuun dhammaan qaranka soomaalilan iyo ehelka iyo qaraabada iyo dadka ehelka oo dhanna waa ka tacsiyadaynayaa inaa lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun kullu nafsin daa'iqatu lmowt waxaynu joognaa aaskii allaha naxariista axmed xasan muuse ilaahay waxaynu u weydiinannaa inuu u naxariisto dembigiisana dhaafo qabrigana uu nuuro beer ka mida beeraha jannada uga dhigo ilaahay cadaabka qabriga cadaabka naartaba ha ka xoreeyo anigu taariikhdiisii waxba ka sheekayn maayo laakiin noloshiisa maalmihii maaragtay isugu kaa dambaysay annaga isugu kaa dambaysay xajka ayaanu isugu nimi maka ayaan wada joognay isaga iyo maxamuudba iyo waxa weeyaan maka iyo maxay ahayd musdalife iyo mina iyo carafa intaasaanu maaragtay wada marray xajkii ugu dambeeyuu tagabay ahayd markaa dee waan wada soconay aniguna halkaas ayaan uga markhaati furayaa adoon wanaagsan marka barashadayadii iyo laga yimaado inaanu goobaha barakaysan isugu nimi ilaahay dembigiisa ha dhaafo ummadda reer soomaalilan dhammaan gaar ahaanna faamiligii ubadkiisii iyo ooridiisii iyo walaalihii iyo maxamed xasan muuse iyo dhammaan ilaahay sabri iyo iman ha ka siiyo waxaan tacsiyadaynaynaa axmed xasan muuse oo aanu maanta ku aasnay xabaalahan hargeysa ilaahay waxaan uga baryaynaa qoyskii iyo qaraabadii iyo qaranka ee somalilan iyo soomaaliba inuu ilaahay samiriyo iimaan ka siiyo gaar ahaan reer xasan muuse maxamuud xasan muuse halkan agtayada fadhiyo walaalkiiya iyo ehelkiisii iyo ilmo axmed iyo reer xasan muuse iyo ehelka iyo tolka kaleba waxaanu leenahay ilaahay samiriyo iimaan ha idinka siiyo ilaahay waxaan uga baryaynaa ilaahay inuu naxariisto beer beeraha jannada ka mida ilaahay uu uga dhigo ilaahuw ergaanu nahay ergada naga aqbal ilaahuw u naxariiso ilaahuw qabriga u waasici ilaahuw su'aasha u fududee
إلهو نحريست هذا ير أحمد هذا نقوه ديني إلهي هون نحريستو. إنا لله وإنا إليه راجعون، اللهم أجرنا في مصيبتنا واخلف لنا خيرا منها. وحين جوجنا وأن تعسيدا كديرينا أسكي أحمد حسن موسى وها نين وين وضيا وضد بضني أي تاريخ دي صحيان كبدها قوله سريك عانك ميلاب بضانا كسوق بتاي دولة دي صوماليا أها نين لغو يقارنو عبادو يقران أفريسي الددال ددك أي أصحاب تأهايين محريرك أي لهايين أياد سوية قانين أياد قو أمانين إنو عبادة ديو قران كآخر كيسادي أياد قو فعنا وعين إلهي سبحانه وتعالى هو يديني إنا مركو قوه الرئيس إلهي إنو دنبي قيسا دافو قبرقنا إلهي وقرد قو بير بيرات جنة دا كمي دا إلهي سبحانه وتعالى آخرنا إلهي مرك قيامان إلهي ودنبي قيسا دافو وإلهي جنة الفردوس وقليو عذاب كيسان وكبت باديا وإن إلهي هو يديني إنا وحي إنو هل كان تعسيه قدر إنا إيقنا إهلادي وكبحي يوم دي صوماليا دو سو شقيي قادو قرن إيسي أصحاب تهايين إن إلهي سبحانه وتعالى سمري إيما كسيو إهلادي إنا وحي إنو لانا هاي سمرة إلهي سبحانه وتعالى أنا وحنو دين ويدين إنا سمري إيمان ووضحقة ونين وليبو مري دونو جيردو نوا قفكستا ولكل مدونا مركا سمرة سمري إيمان إلهي دمانتين إلهي أين قسيو إساقنا إلهي ابن حريستوس إنا لله وإنا إليه الراجعون وإن ما أنت تشوقنا تعزيدا آسكا أحمد حسن موسى أحمد حسن من سقف عابد ديني أبوها تاريخ ديسة سر رقم بي أوغا ورمين يقول يلي مركان هلكن كلو جيي مركان قا تجي خردوم كتاب كمنها آخر سكيس يقول لما ذي بوي خردوم بوي أو حتى جامعة لازم أنتم امتحان بدن إيجا قاضي أقون تديمي ده لا هي إن هذا إلا ولا بانكو كينا يا إن الجامعة الأزهر أتكتسي على أهشو شرعية عضوها شو أقون تعرض لغو قرطه سأضوها شو بانكولة دونية وحبضاً هبينكي ما أنتي مركان نتشوق مركان هبينكي السنة ما عندنا قرق ساني من شيري ويك حين شيري مقالد يقول سو وليتين شيري أنت أي كعان ككهر أي حمر هيد بيتوسي شيري الله يرحمة أرحم الراحمين قف مسلم ودين تتخصص في عن كل باب كستوي تاي هدي النحو تاي هدي فقه تاي هدي أسلين كتاي من والبا أقون مركان سو بدن أغا وضا شيء كيساني أقون في عن اللياب لليياب لبو كلها وف عابد بوها تاريخ دي سواكا كالتي لأخرية انتان أنوغو ككولاني أقون تاس امتحان بدن أغا وضا قلي أو مر والبا يقول أورنشري بالباب كان عين سلي أغنو أو حتى كتابتي أو هيي قعنت كو هيي وان واحد بدن سلا رقني إلهي هاونا حريستو قف تواضع له وهذا أن كبرد له هينو آد يا آد قف كأيس برتان ساحب نمدي سوى بدن وقف أيدا إلهي هاونا حريستو إلهي هاونا حريستو وحال آد يا آد رنتي حماشة جاتك دوشي دا وقدي عليا با ميسي دا وماشر بدن جات فرمضا باودي عي وحالو مهاد لغيا dadka kafara badan ee taasiida ka soo qayb galay ee jins walba leh nooc walba leh ayaa aad iyo aad ugu mahadnaqaya khaas ahaan waxaan u sii mahadnaqayaa dawladda Soomaaliland ee aaska qaran u sameysay madaxweynu kowka iyo wasiirada ee saadiinta leh ee madax kasta leh ee xildhibaanada leh ee aaska qaran u sameysay ee dhammaan kare baahiye aad iyo aad ugu mahadnaqayaa الله كره إلى هاي سبيل إيه والله الله كسيه إيه وقت ولا أكثر سقي عهود في وقت إيه أنا مخير لأن أستاذنا بعض الحين أقول كده بعيا الله عود تجار سيدا أولاد هذا الكبد المايو على هاي إلى هاي
جزاي خير قواهي دي كسيو ستكا وكسو قيب قلي محوة هاي عاسكا إلاي جزاي خير قواهي دي كسيو آدي آدوار لكم بحد لغية